garaad jaamac garaad ani garaad jaamac garaadka guud ee gobollada sool sanaag iyo cayn iyo gobolka dool iyo garaad mukhtaar garaad ani oo ku sugan magaalada jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ula jooga shirka la waday inta labada bilood ee walaalaha ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka dhul ay gogoshooda labadee taallo magaalada jigjiga ayaa warbixiyey halka ay marayso labadeynta labada bilood iyagoo la sheeg in dhowaan la soo gebagabay doono labadeynta labada bilood go'aan ay ku qancaan labada bilood laga soo saari doono sidoo kale waxay ugu baaqeen bulshada ay ka tageen ergooyinka ee ku sugan deegaanka shaqaaqoygu ka dhaceen inay u hoggaansamaan go'aamada ay soo saareen ergooyin u matalayay iyagoo la sheegay inay rajaynayaan inay shirkaasi u najaxo go'aamo ay u cuntama bulshada waxayna sheegeen inuu noqon doono kuna rajo weyn yihiin inuu noqon doono shirka la shirkii ugu dambeeyey ee labadeynta labada bilood ee halka waara lagu heli lahaa shaqaaqooyinka soo noqnoqda ee ka dhexeeya labada bilood gogoshan marka hore waxaa dhigay madaxweynaha somali state mustafa maxamed cumar khayr allaha siiyo ajar iyo xasanaad allaha ka siiyo dadaalka ama wafdigii halkanaa ka baxday ee u qalanqaabiyey ee dinaha ahaatay garaad gudmiyo hogaamiyey ama naflagaaristii deeqdii uu ka daba diray ha ahaato ama gogoshan halkan uu dhigay ha ahaatee khayr allaha ka siiyo gogoshii waa taallaa meel wacanna waa maraysaa meel wacanna waa maraysaa guddigii garsoorka ee xaajada loo saaray ee simar u saaray oo suldaan maxamed askar guddoomiyaha u yahay waxay gaarteen in labada beerood marka hore ay isu qoonaabaan wixii ay soo dhammaysan karaan ay soo dhammaystaan wixii ku adkaada ay uga soo noqdaan waa guddiga garsoorka labada maalmood labada beerood ba iyadoo aan la dhex joogin wada hadlayay isdaweysanayay iscalool baaranayay ilaahay aduu kuu roon yahay walaaltinimadii iyo wada dhalashadii iyo sidii loo soo celin lahaa hadday garowshiyo tahay khaladaadkii dhacay iyo hadday tahay ilaahay aduu kuu roon yahay isu dhintinba meel wacan bay maraysaa waxay soo dhameeyaan garaad mukhtaar iyo aniguna waa u fadhinaa waxay soo dhameeyaan iyo wixii qabyo ka ah ay noo keenaan guddigii garsoorkuna waa u joogaa xaajada raggii lahaa ee cuqbaasha iyo raggarboodka ahaaba haddeer gacanta ku haya labadii dhinac insha allahu tacaala dee cuqaal waaweyn uu soo jireen uu ilaahay aduu kuu roon yahay xasan maxamed saleebaan xasan maxamed saleebaan shabac dhala iyo ilaahay aduu kuu roon yahay oo jiif caaqila iyo jeef caaqil cabdikariin saleebaan mursal iyo labada ergo ay kala hogaaminayaan ayaa xaajadii gacanta ku haya waa ay ku filan yihiin ilaahayna waa u baryaynaa waana hadda wixii ka soo kordana dee garaadkii anigu waa u joognaa halkaasay xaajadii maraysaa faceskii hore wejigii koowaad bay maraysaa insha allahu tacaala wejiyadeeda kalena hawshu waa culus tahay waa ballaaran tahay waa loo gudbi doonaa wabilahi tawfiq بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وقت تاس حق الحالة الدقائق وسيدة قرأت في دي شيري على شامع حق الدقائق وابن هاي إن لو يكد يميت من الهراء ولو يسكور هايستا لكي سحب السيوتشين ولو قد علي وانت الدقائق الشوغان عجل أنا هلتك أنا كسعته فمضى إلاقيا مركب رئيس نوحا كبورينا إلا ورانا نوم بوريين haddana aan ku boorinaynaa dhalinyaradaasi cidii dagaalka joogtayba inay isxakameeyaan xabajoojintii ay balan qaadeen maalin horena sidii ay ugu taagnaadaan meel lagu soo wada jeestaan waxala wixii khatar ee ku keeni karaya xaajada maanta nabadeeda loo fadhiyo jigjigana in la qaadqashadeeyo ama khilaafi lagu keenana ka hortaga oo meel uga soo wada jeesta si hawshatana aysan u noqon mid dicisooda ama falaaqaadka ku furanto
marka waxaan ku sheegayaa dadweynaha dhammaan dagaalka jooga koonfurta gobolka Sool iyo nawaaxigeedaba inaad hawshaas culayskeeda saartaan. Waan idinku too aamaanay, idinku kalsoonnahay, horena waad u qaadeen balantaas inaad joogitaa samaynaysaan. Haddana shakigan kama qabno, laakiinse waa taaydiinuun iyana kusii xoojino xasuusinteeda. Allah inaa idin fudaydiyo, kuwa xagga joogan ilaa u fudaydiyo dhammaanteenba islaax iyo nabadkeenaya. arrintaana sida balanta u ahayd ugu adkaada ugu taagnaada allana aad in fudaydiyo. labadaasba waxay la tahay taa maanta u fadhina ilaahna ka barayno wax islaaxa oo labada beeqood isku soo kooba isku soo jiida oo qulubtooda isku xaara calooshooda isku xaara in ilaahay meesha loogu soo kasoo siiyo. idinkana idin keenaa idinkuna taa nabad ku suga insha allah biidni kariin ilaahna waa la siinayaa. Hadar Tarabi, TV-ga aanamiga Badaas 24 TV magaalada Laasanood.